وحا نصيب دراع إن سدح برقوده لبا قرح كان على مقالة أما لبا ويرر ميت كي حبسي قد حياها حالة كان دعي مقاعدة توب كوفي وانا عمبارين هنا أفر ساعة بإنما قول سيدا أقول له حرونتي سردوانك قرنك أي صورة قلقت إلا صوقله taas su'aalka ba taagan inuu gaabis fara badan jiro ugu horeyn waxaan rabaa inaan halka uga tacsiyeeyo shacabkii Soomaaliyeed ee xalay ku waxyeey loobay qarxii loogu geystay maqaaxidii Top Cafe iyagoo ciyaar daawanaya ay waliba xilli dambe tahay waxaan leenahay intii dhimanta Ilaahay uu naxariisto inta dhaawacana Allah uu booga dhayo sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan baaq ugu diro hay'adaha amniga ee gobolka Banaadir saala socotaan xalay meesha uu qarax ka dhacay waxay dhowr boqol talaabo u jirtaa xaruntii nabad sugidda ama xarunta nisa sida loo yaqaano marka taa waxay ku tusinaysaa halka heerka baxsanaanta amniga maanta uu marayo waxaan furaynaa marka aan leenahay inay juhdi iyo dadaal ku bixiyaan sugidda amniga gaar ahaan goobaha dadka bulshada ay isugu timaado xilliyada gaarka sidoo kale waxaa nasiib darraa in saddex beer gudahood ay laba qarax ka dhacday magaaladan ama laba weerar mid kii xabsiga dhexe ahaa iyo xaal ka dhacay maqaaxidda Top Cafe waan cambaareynaynaa sida la socotaan cadowga argagixisada habeen iyo maalin wuxuu juhdi gelinayaa sidii uu ku gaadi lahaa ama uu uga faa'iidaysan lahaa waxsaraanta amniga dalkan ka jirta marka sidaa daraaddeed hay'adaha amniga waxaan faraynaa inay dadaalka laba laabaan waqti badanna geliyaan siday u badbaadin lahayn ama usugi lahayn amniga magaalada Muqdisho aad iyo aad u mahadsantahay sirdoonka Soomaaliya mal dhigi karaa uu ka gaabiyo xog gelista qarxada ciinka saxmad waan ku muuqataa inuu ka gaabiyo haddii maqaaxidii ama goobihii dadka isugu imaanayeen afar saac ah habeenimo ay la soo galay weliba xilliyadii ugu dambeeyey ee dalkan sidaa la socon xal waxaa la ii sheegay inuu kan gaari ahaa ma hubo inuu gaari ahaa inuu qof ahaa haddii afar saac ah habeenimo goob sidaa ugu dhow xaruntii sirdoonka qaranka ay suurtagal noqotay in la soo galo taas su'aal kaba taagan inuu gaabis fara badan jiro marka waxaan ku boorinaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in amniga la sugo howlahoodana ay laba laabaan waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida sahal EFC Plus Jeb xawaaladda Taj bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida kala soo deg Play Store ama App Store waafi isku xiraha qurbi joogta iyo qaran joogta internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah